سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عنا ونعكسن داود يا ليدي الكيم بملك سوا دكتان وحد كوسو دكتان داوشة دورك جرا تي في قد بدن عاودين هينا نوح وجوه وين ورك يودن بيجي قرح إيه ويرر توس أول جو قاضي هتيل كوي على مجلة كسمايو مزولين كترسن دولة الصومالية كوي جبلان جرا عصت صو يدات كلا عانا أي كنا في أي قرح يداس مجاية دور نما يسرنا يد كدا وان دكتان ورك جرا تي في يعيد مدى مانك جبلان وصو أفجري ويرر كاسي وعاد كلا كدا وان دكتان وركنا xildhibaan cusub leh oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in uu socdo qorshe dawladda Soomaaliya ay kaga tanaasulayso kiiska badda ee kala dhaxeeya dalka Kenya Soomaaliland oo idaacadda BBC da ku eedaysay inay ka baxday dhaxdhaxaadnimadii isla markaana sheegtay inay ka gudbisay warqad cabasho ciidamada diiwaangelintoodu ay ka socotay magaalada Cadaaday ee gobolka Galgaduud oo la joojiyay kadib khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha dawladda iyo maamulka degmada Cadaado gudoomiyaha gobolka Baraadir Engineer Yiriis oo digniin culus siiyay odayaasha daba arada dadka lagu soo qabqabto fal dambiyeedyada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laba garab u kala jabay iyo kulamo ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle labadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gara TV ee u diyaar garoba saaxiibyal iyagoo dhameystiran fadlan daawada hadii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka ah la dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan isku soo noqod haboon markala daawadayaal meel ka soo aad inaga daawanaysaan halkani waa Gara TV aan sa ku bilaabay sidaad ku maqleysaan hordhaca warka iyaga qarax iyo weerar toos ayaa lagu qaaday hotel cascaseeye oo ku yaala agagaarka aargada magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland hotelka weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay inay deganaayeen sanatarro ka tirsan dowlada federaalka ah ee Soomaaliya qaar kamid masuuliyiinta maamulka Jubaland iyo dad shacab ah oo u badnaa qurba jooga Soomaaliyeed waxaana la sheegay in hoteelku ahaa meel aad u mashquul badan oo ay dadka oo dhan ku kulmaan weerarka koor qarax ayaa lagu weeraray hoteelka intaas ka dibna dablay hubaysan ayaa gudaha u gashay hoteelka cascaseeye ee magaalada Kismaayo waxaana wararka ka imaanaya magaaladaas ay ku waramayaan in qaraxaas uu ka dhashay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray sanatarro ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah masuuliyiinta maamulka Jubaland iyo ganacsato iyo sidoo kale dad qurba jooga oo deganaa hoteelka weerarka lagu qaaday ee magaalada Kismaayo waxaana jira warar sheegaya in hoteelka gudihiisa ay ku sugnayeen qaar ka mid ah musharixiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubaland ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubaland ayaa la sheegay in ay goobta gaareen isla markaana ay bilaabeen hawlgal ay kula dagaalamayaan kooxda weerarka ku qaaday hoteelka cascaseeye ee magaalada Kismaayo qaraxan jugtiisa ayaa laga maqlay gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka ah ee maamulka Jubaland sida Gara TV ay u sheegeen dad goob joogayaal oo ku sugan magaalada Kismaayo qaraxan ayaa ka dhacay hoteelka loo yaqaan cascaseeye waxaana u dhaw yahay aargada magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubaland waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qaraxa oo lagu dhiftay irida hoteelka waxaana xigtay dagaal toos ah oo ay qaadeen kooxaha hubaysan isla markaana ay gudaha ugu galeen hotel cascaseeye ee magaalada Kismaayo waxaana la sheegay in halkaas kooxdii hubaysnayd ay ka bilaabeen toogasho ay si toos ah ugu bartilmaameedsanayeen dadkii ku sugnaa gudaha hotelkaasi waxaa markale gudaha magaalada Kismaayo laga maqlay rasaas culus oo is dhaafsadeen ciidankii weerarka ku qaaday hotelka iyo ciidamada amaanka maamulka Jubaland oo gaaray goobta waxaana ilaa iyo haatana jirin tirakoob rasmi ah oo laga hayo dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay qarxii iyo weerarkii lagu qaaday hotel cascaseeye ee magaalada Kismaayo waas oo isku jiray sanatarro ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah masuuliyiinta maamulka Jubaland shacab isku jira ganacsato iyo qurba joog waxaana ilaa iyo haatan la xaqiijiyay magacyadooda dadkii ku geeriyooday weerarkaasi odana leeyay oo ahayd madaxii TV-ga isdhexgalka Integratement TV iyo sidoo kale azaygeeda Fariid Jaamac oo ahaa isaguna wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubaland Deeq Ciise oo ahaa madaxii hay'adda sado iyo sidoo kale Maxamed Sahal Cumar gacma dheere oo ahaa wariye ka tirsan TV-ga SBC waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo badbaadiyay weerarkii isku jiray qaraxa iyo weerarka tooska ee lagu qaaday
hoteelkani ku yaalay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubaland sida ay Gra TV u xaqiijiyeen masuuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland ciidanka hawlgalka ka wada hoteel cascaseeye ayaa soo badbaadiyay xildhibaano ka tirsan dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana xildhibaanada la soo badbaadiyay magacyadooda lagu sheegay xildhibaan Aanan Nuug iyo sidoo kale senator Eftin Xasan Baase oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ku sugnaa hoteelka weerarka lagu qaaday ee magaalada Kismaayo wasiirka ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubaland ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubaland ay ka soo badbaadiyeen weerarkii lagu qaaday hoteel cascaseeye ee magaalada Kismaayo dhanka kale ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay masuuliyadda qaraaxyo iyo weerar toos ah oo lagu qaaday hoteel cascaseeye oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka ee Jubaland Al-Shabaab ayaa sheegtay in ciidamo iyaga ka tirsan ay gacanta ku hayaan hoteelka isla markaana ay halkaasii ka wadaan toogashada masuuliyiinta maamulka Jubaland iyo kuwa ka socda dawladda dhexe ee Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha hoteelka cascaseeye waxana haatan wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ay ku waramayaan waxana wararka imika ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta dawlad goboleedka Jubaland ay ku waramayaan in ciidamada amaanka ee Jubaland ay soo afjareen weerarkii kooxaha hubaysan ay gudaha ugu galeen hoteel cascaseeye oo ku yaalay magaalada Kismaayo ee xarunta dawlad goboleedka Jubaland wixii wara ee ku soo kordha xaaladda Kismaayo wararka soo socda ee Gra TV ayaad ku daawan doontaan saaxiibyaal haatanse ee Muqdisho xildhibaan Cabdul Qadir Cusub Le Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday xog la xiriirta muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya Cusub Le ayaa sheegay in ay maqlayaan warbixinno ku aadan in madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayaan in ay ka laabtaan dacwada haatan horta la maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ xildhibaanka ayaa hoos ka xariiqay in ay safaarada ku yaala magaalada Muqdisho cadaadis ku saarayaan in dawladdu ay ka tanaasusho kiiskaasi isla markaana lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Cusub Le sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyay in arintan lagaga gol leeyahay in lagu burburiyo dawlad goboleedyada dalka ka jira taas oo uu ka digay xildhibaan Cusub Le Todobaadyadii ugu dambeeyay waxaan maqleynay oo meelaha lagu qoray in dawladda iyo safaarada ku riixayaan in maxkamadda banaankeeda lagu dhameeyo dawladdana ay doonayso arintaas in ay markaasi maamul goboleedyada lagu riixo mana ogolaanayno ayuu yiri mana fiicna in lagu beddesho ayuu yiri qadiyada Soomaaliya oo dhan ay leedahay xildhibaan Cusub Le oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhawaan dawladda Soomaaliya ay beenisay in ay wax gorgortana ka gali doonto kiiska badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in aysan jirin wax kulan ah oo la qorsheynayo in ay yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta dacwada horta la maxkamadda ICJ ayaa la filayaa in dib loo furo bisha December ee sanadan 2019 taas oo ku saabsan murana dhinaca badda ah oo ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya kaas oo sababay in markaasi uu xumaado xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah waxay ugu hadashay dacwad ay muwaadiniin reer Soomaaliland ka gudbiyeen laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Axmed Muuse Diiriya ayaa sheegay in idaacadda BBC-du ay ka baxday dhexdhexaadintii ummada ku hadasha afka Soomaaliga isla markaana ay u gudbiyeen warqad cabasho ah oo ay kaga cabanayaan idaacadda BBC-da wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu BBC-da ku eedeeyay in ay markaasii noqotay idaacad laga leeyahay xamar oo hal qoys ay iska yeesheen taas oo ku tilmaamay wasiirku wax laga xumaado wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiska magaalada Hargeysa ayaa ka dhawaajiyay in BBC-da ay horey dacwad uga gudbiyeen muwaadiniin reer Soomaaliland ah oo ku nool gudaha dalka Ingiriiska wuxuuna yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland BBC London waxaa la oran jiray idaacaddii geeska Afrika ama adduunweynaha oo dhan laga dhageysan jiray oo maanta aad moodo in qoys uu yeeshay runtii aad ayaan uga xunnahay arintaas ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland
إذا عداس واتي أهيد بيجري رير سومالي لان أي هوديلا دا ميلها لإسكوغوي مادو يغريها انتبا أي كدغي سنجرين آدبان وركيدا لو أقون سنا لونا سوغو جري أيو يري ماانتاي ميل قدغي سنة يو أركي ميسيد سببتو أه وعي كبحضي دحدحادين تي دادك كوها اللا أفكا سوماليغا أيو يري وزيركا ورسارد ورفافينتا سومالي لان وعونا انتا سيكوسي دراي إن قرال دير أو عبشا أه aan warqad ahaan ugu qornay waxana arkayay qoraaladii reer London muwaadiniintii ku noolaa dalka Ingiriiska oo iyaguna cabasho ka gudbiyay arintan ayuu yiri waan ka ashtakoonaynaa waana ka cabanaynaa ayuu yiri laanta afka Soomaaliga ee BBC da wasiirkan ay ka tirsan Soomaaliland waxaanu ku codsanaynaa in ay arinta iyada ah nooga soo jawaabaan talaabana ay qaadaan hadii kale wixii nala gudboon ayaanu yeeli doonaa annaga oo la tashanayna ayuu yiri madaxda ugu sareysa Soomaaliland iyo sidoo kale shacabka iyaga iyaguna warqada cabashada ka soo gudbiyay gudaha dalka Ingiriiska waa hagaag saaxiibyaal muqaal baahiyaha Gra TV ayaad nagala socotaan saraakiisha ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada la qaramaynayo ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug hase yeeshee isla waqtigiiba waxaa joogsaday diiwaangelinta ciidamada sargaal ka tirsan ciidamada dawladda ayaa sheegay in sababaha loo joojiyay diiwaangelinta ciidanka ay salka ku hayso murana ka dhashay tirada ciidamada la qorayo ee ku sugan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud saraakiisha ka socota dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in 200 oo askari ay ka diwaan gelinayaan degmada Cadaado balse saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in ay hayaan askar intaas ka badan loona baahan yahay in dhamaantood loo diwaan geliyo ciidamada qaranka Soomaaliya wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in isfahan waa uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada ka socota dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda ciidamada ee ku sugan Cadaado ay salka ku hayso tirada ciidamada la diwaan gelinayo ayaa ugu dambeyn keentay in la joojiyo amaanba ciidamadii laga diwaan gelinayay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud saraakiisha deegaanka ayaa sheegaya in aysan aqbali doonin tira aysan ku qanacsanayn in laga diwaan geliyo magaalada Cadaado waxayna sheegeen in dawladda Soomaaliya looga fadhiyo in magaalooyinka Galmudug ay ka diwaan geliso ciidamo ay tiradoodu isleegtahay taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa wada qorsha ay markaasii ku qaramaynayaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee hubka haysta kuna sugan deegaanada maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya saraakiisha ciidanka ayaa diiwaangelintan horay uga bilaabay magaalooyinka Dhuusamareeb, Balanbale, Xiraale, Huurshe iyo kuwa kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana ilaahay imika aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono muranka u dhexeeya saraakiisha ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Cadaado oo markaasii isku afgaran waayay waa qorshihii loo diiwaan gelin lahaa ciidamo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kuwaas oo si toos ah ugu biiraya ciidamada qaranka Soomaaliya. Dhanka kale saraakiisha haysta ciidamada ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ku eedeynayaan dawladdu in ay wado sadbuursi isla markaana aysan doonaynin in deegaanada maamulka Galmudug ay si cadaalad ah uga diwaan geliso dhamaan ciidamada qalabka sida waxay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in loo diwaan geliyo ciidamadooda sida loo diwaan geliyay kuwa kale oo ku sugnaa deegaanada Galmudug waa hagaag daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa la socotaan Gra TV ayay toos idan kaga imaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Dusho ayaa uga digay odayaasha beelaha hormuudka u ah in ay daba yimaadaan ama ay soo farageliyaan kiisaska dadka lagu soo eedeeyo falalka amni darre ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gudoomiyaha Yariiso ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn ayna aqbali doonin in la soo farageliyo maxkamadaha iyo garsoorka dalka isagoona hadalkiisa intaas ku daray in lagu soo wargeliyo cidii ama odaygii soo daba kaca ruux faldambiyeed ay ku soo eedeeyeen ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya isla markaana la keeno maxkamadaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay duqa Muqdisho in odaygii soo daba kaca uu xirmi doono maxkamadaha iyo garsoorka inaan la soo farageli karin cid alle iyo cidii soo faragelisa aniga halay soo sheego odaygii ka daba yimaada waxaan u sheegayaa isaga in uu xirmi doono kama daba imaan karo ayuu yiri qof burcad ah marka hore ayaa loo baahan yahay inaad ilmihiina ceshataan una digtaan isla markaana aad u sheegtaan nidaamka dawladnimo waxa uu yahay nidaamka dawladnimo ayaa na deeqa ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho inta badan dadka ay ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya ku soo eedeeyaan falalka amni darre isla markaana ay horkeenaan maxkamadaha gobolka Banaadir ayaa waxa ka daba yimaada dadka eheladooda iyagoo doonaya in ay dib uga soo daayaan
gacanta ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya iyagoo markaasii ku doodaya in dadkoodu aysan ama caruurtoodu aysan lahayn wax dambi ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Engineer Yariiso ayaa sheegay in tani ay tahay digniintii ugu dambeysay ee ku socota waalidiinta ubadkooda ku soo deynaya magaalada Muqdisho kadibna ay ka geysanayaan falal amni darro intaas kadibna ay ka dabaymaanayaan iyagoo oo doonaya in si bilaa dambi ah loogu sii daayo ubadkooda. Waxa uu sheegay in arrintani ay mar badan ku soo laalaabatay maxkamadaha gobolka Banaadir isla markaana loo baahan yahay in odayaasha iyo waalidiintu ay ka tanaasulaan in ubadkooda inta marka hore ay ku soo daayaan gudaha magaalada Muqdisho intaas kadibna ay ka daba yimaadaan iyaga oo doonaya in dib loogu fasaxo. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Engineer Yariiso ayaa kula dardaarmay waalidiinta in ubadka ay ku tarbiyeeyaan waxyaabaha wanaagga ah iyo dawladnimada si looga maarmo buu yiri in ay gudaha magaalada ka geysaan falal amniga ka baxsan. Wararkay naga soo gaaraya magaalooyinka Jowhar iyo Baladweyne ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka socdaan kulamo kala duwan oo u dhaxeeya xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Kulamada ayaa la sheegay in ay salka ku hayaan khilaaf u dhaxeeya gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyada oo la sheegay in uu socdo mooshin laga qorayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cusmaan Barre Maxamed. Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa qoraal u dirtay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle waxayna ka dalbatay in ay si degdeg ah ugu soo laabtaan magaalada Jowhar si kulamada baarlamaanka dib ay ugu bilowmaan, waxaana kulamo looga hadlayo arrimahaas ay imika ka socdaan magaalooyinka Jowhar iyo Baladweyne ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan isla maamulkaasi Hirshabeelle. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed oo kulamo Baladweyne kula leeyahay qaar ka mid ah xildhibaanada oo shalay kulan qado ah u sameeyay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa uu ahaa mid aan deganayn, waxaana xildhibaanada qaar ay warbaahinta isku marsiinayeen hadallo kala duwan oo ku saabsan furitaanka kulamada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo uu hakiyay gudoomiye Cusmaan Barre Maxamed iyo in uu jiro mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Xaaladda baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ma ahayn mid degan bilihii aynu soo dhaafnay, waxaana inta badan magaalada Jowhar safar kaga maqnaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle, taas oo ah midda sababtay khilaafkaas oo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo in ay ku eedeeyaan xil gudasho la'aan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhawaan sharci darro ku tilmaamtay hadal ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kaas oo lagu kala diray xubnaha baarlamaanka ee Hirshabeelle laguna sheegay in uu xiran yahay kal fadhiga baarlamaankaasi. Waxay sheegtay in haddii uu ka maqan yahay gudaha Hirshabeelle aanu soo xiri karin kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana intaas kadib laabatay xurguuf la isku marsiinayo dhinaca warbaahinta iyo sidoo kale mooshin la sheegay in laga diyaarinayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle mudane Cusmaan Barre Maxamed. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhawaan gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxauna ku biiray xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Baladweyne u joogay sidii ay u xalin lahaayeen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, kaas oo waqti dheer diidanaa in uu wareejiyo xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, iyaduna arrintaas ay dadaal badan ugu jireen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo gabagabadii lagu guuleystay isla markaana uu ogolaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed in uu si rasmi ah u wareejiyo xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan isla markaana uu aqbalo xilka qaadistii ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee iminka ka imaanaya magaalada Jowhar ay ku waramayaan in xildhibaanada Hirshabeelle ee halkaasi ku yeelanayaan kulamo kala gedisan oo ka dhanaa markaasi mooshin laga wado gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cusmaan Barre Maxamed. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay gudoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagu lafagurayay khilaafka muddooyinkii la soo dhaafay ka dhex taagnaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
guddoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay xaliyaan khilaaf ka dhex jiray in muddo ah waxayna si wada jir ah ugu dhawaaqeen in ay xal ka gaareen khilaafkii ka dhaxeeyay labada gole waxay ku heshiiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya in ay wada shaqeyn dhow yeeshaan ayna dardar galiyaan hawlaha shaqo ee hor yaala oo ay ugu horeeyso arrimaha doorashooyinka sanada 2021 heshiiskan ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu san wax door ku lahayn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo hore u ballan qaaday inuu xalinayo khilaafka ka dhex jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay aan lahayn wax wada shaqeyn ah waxaana marar badan lagu guul dareystay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya iyo gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya saaxiib yarintaas ayaan ku soo koobayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo kala socoteen Garaad TV tan iyo kulanti dambe nabadgelyo